السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته kusoo dhawow FN Academy waa anigii ahaa walaalkiini Taamir Moxamed sida wada ognahay waxaan kusoo guda jirnay course-kii ahaa barashada software-ka Adobe Photoshop waxaan soo qaadanay markaa 4 cashar oo ka mid ah course-kaas kana waa cashirkii shanaad ee course-ka kusoo dhawow cashirkeeni maanta sida wada ognahay cashirkeeni hore waxaan kusoo baranay markaa sida loo sameeyo design-kan yar anagoo markaa aan bilaabeynay sida loo sameeyo ID card cashirkeeni maanta waxaan dhamaystiri doonaa markaa waxyaalihii ka dhinnaa design-kii shalay aan sameynayne aan ku laabana markaa design-kii shalay aan sameynayne aan dib u eegna asiga design-kan kale ugu horeyn waxaa ka maqan markaa halkan yar ee baqsan sidoo kale waxaa ka maqan shape-kan waxaa kaloo ka maqan markaa magacyadan iyo waxyaalahan kale halkan yaalo haddaba sidee ugu soo darsan karaa waxyaalahaas aan ku laabana markaa design-keeni ugu horeyn waxaan kusoo darsanaynaa markaa shape-kii halkan yaalay si aan shape-kaas ugu soo darsano waxaan aadaynaa halkan oo markaa shape tool-ka kadib waxaan soo dooranaynaa rectangle tool markaan doorano kadib rectangle-ka sida arkaysa halkan ayaa markaa wuxuu soo saaraya highlight waxa kalifa in highlight-kan ama waxaan wareegan yar uu soo muuqdo waxay tahay waxa inoo dooro markaa ellipse-ga si aan u doorano markaa background-ga aan wax ku sameyn rabno waxaan taawanaynaa halkan move tool-ka waxaan awoodnaa inaan taawano labo meel halkan ama inaan taawano halkan sida arkaysa halkan marka ma jiro wax aan doortay oo hadda waxaan ahay qof xur ah aan ku laabanay markaa rectangle tool-ka kadib waxaan sameynaynaa markaa hal rectangle tool oo aad u weyn markaa rectangle tool-kaas aan sameeyay kadib waxaan rabaa markaa geesaha inaan kasoo laabo si aan geesaha ugu soo laabo waxaan aadayaa halkan kadib kor ayaan u qaadayaa waxa ii soo baxaya waxyaalahan aad arkaysid marka si aan geesaha ugu laabo waxaan markaa muuska dulgeynayaa halkan kadibna anoo kilig tahay aan jiidayaa muuska waxaan jiidayaa markaa dhanka midig sida arkaysa halkan ayaa wuxuu bilaabayaa inuu soo laabo markuu sidaas usoo laabo kadib aan dib u soo celiyo hadeertan wuxuu yeeshtay markaa af yar oo markaa aad u qurux badan si aan markaa shape-kan uga dhigo midkaan halkan yaalay oo kale waxaa markaa sameynayaa inaan taabto control T markii aan taabto control T kadib waxaan muuska dulgeynayaa halkan markuu iisoo baxo labadan afna waxaan sameynayaa markaa inaan jiido oo hadba dhinacaan rabo aan u wareejiyo hadeertan sida arkaysid waxaan u jiiday dhinacan kadib waxaan sameynayaa inaan gudaha geliyo shape-kan kadibna waa markaa qaybta kore ayaan u jiidayaa oo waxaan ka dhigayaa nashqada halkaas yaalo oo kale aan isku fiirino markaa labada nashqad aan ku laabano nashqadan sida arkaysid labada nashqad way isleeyihiin midkaan hoos aan usoo dejina marka hadeertan sida arkaysid labadii shape way isku darsameen si aan kala socno aan doorto rectangle tool-kan kadib aan aado markaa shape markaas kadib waxaan markaa sameynaya inaan sameeyo stroke yar oo cad ah sida arkaysid stroke aad ayuu u weyneeyay si aan u yareyno waxaan furaynaa falaadhan yar kadibna markaa dib ayaan u celinaynaa oo stroke waxaan ka dhigaynaa cabirka uu yahay midkaas oo kale hadeertan sida arkaysid labada nashqad way isleeyihiin waxay kula duwan yihiin waxyaalo yar yar oo midkaan sida arkaysid wuxuu leeyahay wax lagu magacaabo shadow oo halkan wuxuu leeyahay xees yar ama hoos yar sidoo kale gudahana markaa waxaad u maleysaa wax markaa kor usoo buuran ama kor usoo kacsan si aan sidaas u sameyno waxaan aadaynaa markaa markaan halkan imaano oo layerka kadib shape-kan dushiisa ama shape-kii aan rabno dushiisa right click markaan right click ku dhahno kadib waxaa inoo soo furmaya daaqadan aad arkaysid kadib waxaan ka dooranaynaa halkan ay qoran tahay markaa blending option markaan doorno blending option kadib waxaa soo furmaya daaqadan kale yar ee aad arkaysid daaqadan yar aad arkaysid waxyaalo badan ayaan ku qaban doonaa insha Allah maanta waxaan ka rabnaa waxyaalo yar yar si aan waxyaalahaas ugu qabsano aan usikino geeskan markaan geeskan usikiyo kadib hadeertan waxaan awoodaa inaan arko shape-kan wax ka bedeli rabo waxaan taabanaya ugu horeyn meeshaan aad arkaysid ay qoran tahay drop shadow markii aan taabto kadib wuxuu markaa bedelayaa wejigan sida arkaysid wuxuu markaa ka dhigayaa weji kale oo markaa control yaal leh control yaashana waxaa ka maamuli karaa markaa xeeskan yar ee halkan ku furan arkaysid waana xeeskii aan kusoo aragnay nashqadii hore marka halkan tig ayuu saarayaa sida arkaysid wax walba markaa halkan ka doorto sidaas ayuu tig kuu saarayaa drop shadowgan aan imaano markaa hadeertan aniga sidaan ayaa ku dhaafanaya adiga dad rabtid waa dheereyn kartaa oo hadba sidaa ka dhigi kartaa oo meeshan waxaad ka badinaysaa iftiinka ama opacity-ga uu drop shadowgu leeyahay iyo waxyaalihi halmaala sideedii hore ayaan ku dhaafanaya aniga kadib markaa waxaan leeyahay okay hadeertan kaliya waxaan haystaa markaa drop shadowga waxaa iga dhiman markaa inaan sameeyo markaa waxyaalahan aad u maleysid inuu markaa kor usoo kacsan yahay shape-kaaga si aan waxyaalahaas u sameyno isla waxaan ku naqanaynaa goobtii hadda waxaan leenahay right click kadib waxaan dhahaynaa markaa blending option markaan taawano blending option kadib wuxuu inoo soo saarayaa daaqadii hadda mar kale waxaan dooranayaa inner shadow markaan taabto inner shadow kadib sida arkaysa hadeertan wuxuu sameynayaa waxyaalihii aad u maleynaysa inuu shape-kan kor usoo kacsan yahay adiga hadduu kuu noqon waayo isku day inaad markaa xarbiso controladan aadna ka dhigato cabirkan uu hadeertan aniga ii yahay markaad ka dhigato cabirkaas kadib aan dhahan hadeertan markaa okay markaan okay dhahna kadib aan isku fiirin labada nashqad sida arkaysa laba nashqad way isleeyihiin laakiin waxay kula duwan yihiin wiil waxyaalo yar yar waxyaalahaas oo ah midkaan inuu meeshaan leeyahay markaa wax aad moodid inuu guruf yahay ama inuu dildilaac ku jiro
si aan dildilaacaas u sameyno waxaan ku laabanaynaa isla positionkii hadda waxaan leenahay right click kadib waxaan leenahay markaa bleeding optation si aan dildilaacaas u sameyno waxaan tigta saaraynaa halka ay qoran tahay markaa texture markaan taabto kadib halka ay qoran tahay texture sida arkaysa markaa wuxuu sameynayaa dildilaacii hadeertaan oo kale adiga waxaa laga yaabaa marka halkan inuu nooc kale kaaga dhigo si aad u saxato marka waxaad samaynaysaa inaad furto falaadhan kadib waxaad raadinaysaa marka midkan arkaysid ee marka kalarkan cadka leh markaad soo doorato kadibna waxaad markaa samayn doontaa inaad halkan ka dhigato skillkiisa 53 diidkiisa markaad inaad ka dhigato +38 markaan dhahno okay hadeertaan waxaan samaynay marka nashqadan kore aad arkaysid hadeertaan waxaa inoo soo haray inaan sameyno marka qaybtan hoose marka qoraalka iyo meeshan ay qoran tahay id iyo marka SQR code-kan ee halkan yaalo aan u laabano marka halkan kadib waxaan soo dooranaa rectangle tool sida arkaysa markaad doortay halkan ayuu highlight sameeyay marba highlightkaas ina arko si aan u baabiyo marka waxaan taabanayaa move tool kadib waxaan iska taabanayaa meelahan blankiga ah markaan taabto kadib aan kusoo laabto hadeertaan marka rectangle tool kadib halkan ayaa waxaan ku samaysanayaa marka rectangle-kii yaraa ee aan arkaynay aan kusoo aragnay design-kii hore aan ku laabanayna shaqadii hore waxaa halkan yaala marka rectangle yar rectangle-kaas yar ayaan samaysanaynaa markii aan samaysto kadib sida arkaysa rectangle-kaas wuxuu lahaa marka geesaha inuu marka ka go'anaa si aan geesahaas u gooyo waxaan aadayaa halkan kadib kor ayaan u qaadayaa markaan arko waxyaalahan marka muuska ayaan dulgeynayaa kadib waxaan leenahay click waxaan u wadayaa qaybta midig sidaad arkaysa marka rectangle-ka wuxuu ka dhigay midkii hore oo kale hadeertaan sidaan ayaan ku dhaafanayaa markaan sidaan ku dhaafo kadib waxaan keenayaa position ku habboon kadib waxaan aadayaa halkan muhiimka inoo ah maanta ee lagu magacaabo marka text halkan waa meesha aad qori lahayd qoraal walba aad photoshop soo gelinaysid marka qoraalkaad aad qorato kadib waxaad doonto aad ku qorqorto halkan aan ku kala sharxo si aad qoraalkaaga wax ugu bedesho qoraalkaad qortay waa inaad highlight gareysaa markaad highlight gareysid kadib halkan waxaad ka dooran doontaa frontiga ama qaabka uu ekaan doono qoraalkaaga sida arkaysid marka uu isbedbedelayaa qoraalkan oo waxaad ka dhiganaysaa nashqadii aad rabto haddaan doorto midkan qoraalkii uu isbedelayaa haddii aan doorto marka mid kale qoraalkii marka uu isbedelayaa hadba waxay ku xiran tahay nashqada aad adiga doorato sidoo kale meeshan waxaa lagu magacaabaa regular waxaad ka arki doontaa waxyaalo kale oo marka bold iyo italic iyo waxyaalahaasna waxaa wata marka fararta qaar oo marka waa waxyaalo kala duwan aadna waa arki doontaa insha Allah haddii aad dib u raacdo aan gudubna meeshan aad arkaysa marka waxaad ka maamulaysaa cabirka qoraalkaaga aan furno falaadhan tusaale aan doorto marka 27 sida arkaysa marka fartii zaid ayuu u weyneynayaa waxaan ku dhaafanay aniga cabirku hadda ii yahay oo marka ah 8 pixel marka cabirkan waxaad ka dhigan kartaa wixii aad marka adiga aad rabto haddii aad rabtona halkan ayaad marka inaad muuska dulgeyso waxaad u jiidaysaa adoo click tahay marka dhinaca midig oo farta marka hadba sidaad doontid ayaa yeeli kartaa oo dhinacan aad u jiididna wuu weynaanaya dad dhinaca u jiidid marka wuu yaraanaya aan gudubna qaybtan marka waa paragraph oo marka qaabka doonto ayaad ka dhigi kartaa tusaale camal haddaan laba qoraal is hoosgeeyo marka hadeertaan sida arkaysa labada qoraal waxay u yaalaan qaabkan waxaad ka dhigan kartaa qaabkan oo marka oo ah isdhex dhigid oo qoraalka marka inuu midna yaraado midna uu dhexda ku aado wuxuu qormayaa marka sadarada halkaas kaaga muuqdo sidoo kale halkan ayaad ka dhigan kartaa oo marka qoraalka inay isgeesgees maraan hadba waxay ku xiran tahay shaqada aad marka adiga aad rabto aan gudub halkan waa meeshii aad ka bedeli lahayd marka qoraalkaaga kalarkiisa tusaale ahaan haddii aan rabo inaan ka dhigo marka kalarkan camal waxaan aadayaa banaanka sida arkaysa marka halkan waxaa kasoo baxayo qalinkaas yar ayaa marka kalarkii aan rabo dulgeynaya hadeertan sida arkaysa marka qoraalkii kalarkiisa wuu isbedelayaa aan dhaho marka okay qoraalka kalarkiisa sidaa ma u rabi aniga waan bedeli doonaa hadhooti halkan kale aad arkaysid waxaan ku qaadan doonaa casharadeeni dambe anagoo marka wax ku samaynayno hadeertaan marka qoraalkan waa iska daleedaya marab inuu waqtiga inoogu lumo marka hadda waxaan aragnay sida loo sameeyo qoraalka hadhootina marka qoraalkaaga sidaas ayaad u samaysan doontaa aan iska daleeda qoraalka marka anigoo taabanayo delete markaan iska daleeda kadib waxaan aadayaa marka nashqadii hore kadib waxaan kasoo qaadanayaa dhammaan waxyaalahan halkan yaalo si aan nashqadan waxyaalahan ugu soo qaato waxaan u baahanaa inaan highlight gareeyo hadeertaan aan marka highlight gareeyo waxyaalahan aan rabo inaan qaato hadeertaan sida arkaysa waan qaadi karaa oo dhammaantood waxay noqdeen marka kuwo midaysan kor ayaan u jiidayaa kadib waxaan aadayaa id card marka ii soo baxda marka calaamadaas balaaskan halkan ayaan kusoo fasaxayaa sida arkaysa marka designkii hadeertaan halkan ayuu ii keenay aan iska daleeda midkan kore ma u baahni hadeertaan oo waxaan keensaday marka designkii oo dhammaystiran sida arkaysa marka hadeertaan waxaan haystaa designkii oo dhammaystiran oo marka waxaan sameeyey midkii hore oo kale cashirkeeni maantana halkan ayuu ku eg yahay wixii caawinaad ah marka waxaad kusoo gudbin kartaa groupka aan kuu sameeyey ee hoos yaalo isku day marka inaad sameyso practical oo mar walba aad ku celceliso casharada aan halkan kusoo gudbiyo wax walbana marka waxay ku qorxooyin marka aad practicalka samaynaysid cashirkeeni maantana halkan ayuu ku eg yahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu